kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa qaranka TV1 waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Ingiriiska gaarsiisay digniin la xiriirta inaysan soo faragelin madaxbannaanida Soomaaliya faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa Sacuudiga oo safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya iyo warqadiisa oo laga gudoomay hadalhayn oo bulshada dhexdeeda ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa Kenya oo shaacisay inay dishay 15 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab intaas waxay hayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu baahin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka qaranka TV1 haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jarsada joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu reeb waataynu ku bilowno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa boqortooyada Ingiriiska uga digtay inay farageliyaan madaxbannaanida Soomaaliya iyadoo baarlamaanka dalka UK ay maanta bilaabeen ka doodista madaxbannaanida Somaliland ee ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka gooday oo aqoonsadaan dal gaar ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdi Saciid Cabdi waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha Afrika ee dhinaca dibadda ee boqortooyada Ingiriiska isagoo kala hadlay iskaashiga ammaanka dhaqaalaha labada dawladood wasiir Cabdi Saciid ayaa gaarsiiyay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga xun tahay in baarlamaanka UK ay ka doodaan qadiyadda Soomaaliya la xiriirta ee Somaliland loogu baadigoobayo in dal gaar ah loogu aqoonsado wuxuu wasiirka arrimaha Afrika ee Ingiriiska u la wadaagay Cabdi Saciid Cabdi sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay doorto madaxbannaanida boqortooyada Ingiriiska iyo inaysan faragelin siyaasadeeda ammaankeeda iyo dhaqaalaheeda mid la mid ahna looga baahan yahay dowladda Ingiriiska oo ay xaq doorto madaxbannaanida dowladnimada Soomaaliya isla markaana looga fadhiyo in boqortooyada Ingiriiska ay qaadato fariintan kaga timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qabsiga ixtiraamka midnimada iyo madaxbannaanida qarannimada labada dawladood way sheegeen in ay tahay hadaf ay ka midaysan yihiin labada dawladood oo ay dan wadaag ka yihiin labada wasiir ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen dardargelinta howlaha la xiriira kor u qaadista xiriirka laba geesoodka ah ee dawladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya ka dhaxeeya waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaaday in dowladda Ingiriiska xiriirka kala dhaxeeya ay dhowri doonto halka wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qaaradda Afrika u qaabilsan boqortooyada Ingiriiska ay shaacisay in ay ka waantoobi doonaan falalka ay faragelinta ku sameynayaan siyaasadda Soomaaliya madaxbannaanideeda ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdi Saciid Cabdi ayaa uga mahadceliyay dowladda Ingiriiska lacag dhawaan ay dowladdaas ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka uu sheegay in Ingiriiska ay gudatay mid ka mid ah waajibaadka xiriirka labada dawladood ka dhaxeeya ee saarnaa waxaana boqortooyada Ingiriisku ay ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya abaaraha baxsan ee ka jira guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya digniinta dowladda federaalka Soomaaliya Ingiriiska la wadaagtay ayaa ku soo aadaysa xilli Somaliland ay dunida markan baadigoob xoogan uga jirto in loo aqoonsado dalka madaxbannaan Soomaaliya inteeda kale maadaama ay ku doodayso in Soomaaliya inteeda kaleba ay ka go'day 1991 wixii ka dambeeyay Ingiriiska ayaa dhinaciisa waxaa la sheegay xildhibaanada wada mooshinkan inay ku doodayaan in Somaliland ay tahay ahmiyad iyagu ay guumeysan jireen sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in dal ka madax bannaan Soomaaliya loo aqoonsado Kenya ayaa shaacisay in 15 xubnood oo Al-Shabaab ah ay dileen kadib howlgal ay fuliyeen dowladda Kenya ayaa shaacisay in deegaanka la yiraahdo badal ee Kenya dhaca gaar ahaan halka la yiraahdo Booni ee gudaha dalkaasi ay ku dishay 15 dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ay ciidamadeedu ay ka fuliyeen halkaasi war ka soo baxay dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay ku raad joogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhawaan fuliyay
weerar lagu dilay 6 ruux oo ka dhacay duleedka magaalada Lamu ee dalka Kenya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay foojigan dheeri ah ay ka galeen weerarada ay al-shabaab qorsheynayaan in ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, isla markaana ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah si looga hortago weeraradaas oo ay fulinayaan ururka al-shabaab oo ay qorsheeyeen inay beegsadaan Lamu iyo deegaano hoostaga. bishii lasoo dhaafay al-shabaab waxa ay weeraro kala duwan ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo lagu dilay 15 xubnood oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo guryahooda loogu tagay. tan iyo markii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxa ay al-shabaab weeraro la beegsadeen ciidamada Kenya ee ku sugan meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gado, halkaas oo mararka qaarkood gudaha dalka Kenya ay weeraro ka fuliyaan ururka al-shabaab. shabaab ayaa sheegay in weerarada ay ka fulinayaan Kenya aysan joojin doonin ilaa dowladda Kenya ay ciidankeeda ka jooga Soomaaliya ka saarto, halka Kenyana ay ku mintidayso in ciidankeeda ay ka sii mid ahaadaan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. markan haddii aynu eegnana, Sacuudi Arabiya ayaa safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya, iyadoo safiirkana maanta nuqul ka mid ah warqadihiisa laga gudoomay. hadalhayn badan oo dhinaca bulshada ayaa ka dhalatay. wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Cabdi Saciid Cabdi ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudi Arabiya u soo magacaawday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed. danjiraha cusub ee arrimaha dibadda waa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga. waxaa danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga Axmed bin Maxamed uu wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalada uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibka ah, isagoo oo ka mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay danjiraha cusub. wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii ay Soomaaliya iyo Sacuudiga u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka ah ee iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada, siyaasadda. wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ayaa danjiraha cusub ee boqortooyada midowday ee Sacuud safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudi ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyay xilkan loo soo magacaabay. waxa uuna u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagan tahay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. safiirkan cusub ee lasoo magacaabay oo muuqaal ahaan ah nin madow ah waxaa durbaba ka dhashay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda ah. dadka arrimaha siyaasadda ku falanqeeya dhinaca baraha bulshada ayaa u arkay in safiirkan lasoo magacaabay ay ahayd mid ay dowladda Sacuudi Arabiya ay ku bahdilaysay siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Arabiya oo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uusan aad u wanaagsaneyn ay keentay amaba ay soo dedejisay in ruux madow ah ay u soo magacaabaan. iskastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba bahdil dhinaca diblomaasiyadda ay u geysatay Sacuudi Arabiya, maadaama safiirkan uu warqadaha aqoonsiga uu ku gudoomay oo kaliya wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, halka ay ahayd in uu ka gudoomo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo diiday in warqadaha aqoonsiga uu ku gudoomo safiirkan. waxay Sacuudiga ka mid ahayd isla markaana ay qayb ka noqotay dowlado dhowr ah oo burburinta dalkeena dhaqaale fara badan ku bixiyay. dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dowladaha Yurub xilli UK ay gantaal u dirtay hawada sare. dowladda Ingiriiska ayaa sii deysay amaba siinaysa dalka Ukraine gantaalo lagu ridayo ama ridada gaaban ee lagu ridayo taangiyada si ay isaga difaacaan ciidamo ka socda dowladda Ruushka. tallaabadan ayaa timid kadib markii Ruushka uu soo ururiyay ku dhowaad
100,000 oo askari islamarkaana uu isugu geeyay xadka uu la wadaago Ukraine. Ruushka ayaa qorsheynaya in weerar uu ku qaado Ukraine iyadoo oo dowladaha reer Yurub ay ka digeen tallaabadaasi. Waxaana la sheegay in Ukraine ay taageero xooggan ay ka heshay dowladaha ay ka mid yihiin UK. Cabsi xooggan ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu dagaal ka dhex qarxi karo dowladaha reer Yurub, iyadoo ay xusid mudan tahay in howlgalka NATO iyadoo laftirkeeda xitaa uu ka jiro khilaaf xooggan oo ay suurtagal tahay in ay ku dagaalamaan xeebaha badweynta caalamiga ah ciidamada Yurub ka wada socda. saaxiibayaal daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee channelkeena qaranka TV wanaad ka daawanayseen waa inaga inta wad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doonaa khiyaaray sidaas iyo nabadgelyo.